بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام من حبيباتي مالو لبا أدونك جوكتان أصحابتي إذا أخالي أه مرو لبا يقحرن محيي السلام قالي أه بهود إني سو مارينا يا أن إنا إي عافمات قبتان إله سبحانه وتعالى كرجينا يا أن محيي إله سبحانه وتعالى هاي نبركي هاي نحفدي سو دواد أصحابتي نقالي أه أن ما أنت مرو محيك هاد لي ساواي يا قرانا أي وحن ماشي إنو يا لو محيي هاي ألابتان يا يقان محاواي ألابتان دور مرالي سوي دي مروك سو هادل مروك سو هادل يا يا جران كرايو شيء كرايو ألعبتها حوايا إن هيدا إن حلبذا على أنت ذوا سبحان الله حلبذا على أنت ذوايا إن وضمنا هذا أفريقيا عربها ولا جهلا يوضمنا سكلا تجربة أمريكا وهلا إنسان إن شاء الله لكن أنا سومالي ما أخان إن على جهلا إن كلاه أصحاب سومالي جوكتو إن هدي سومالي على جهلا إبليس إيشو شجع سأطلع marka waa maxay heede finigreekta calentii sawaay lifiski sawaay soo markina ay fahmaysaan rajaynaya xulbada calenteeda waay marka maalin dhaweeyda mar aan soo gelinayo stretching ka soo hadlaynaa baa maxal dhahay in abayal marka soo weydiyeen ay u dhahayn xulbada marka la isticmaalaa yaani dhididay sameysaa oo marka aad dhidido hada maracad aad xirato yaani oo wax color ah ka soo baxay oo ka soo muuqanay ama way ka soo ureysa een ma ku bedelan karnaa baxashan horti yes waa ku bedelan kartaan xulbadana markii jirkaaga ay ku cusub tahay ba badana xaal dhaha inay kaadidaada maxayheeda ka soo yaro urto iyo jirkaaga ay ka soo yaro urto ee sameeyneysa markaasna waxay tahay yaani jirkaaga ay kala ingireeyneysa jirkaaga wasaqa ku jirta wasaqdi aan nadiifineysa ee la dagaalameysa taasa u sabab ee ala dhaha in maxayheeda aad dareento ur oo xulbada ah ama dhididkaaga kalarkiisu is bedelo sidaas ala dhaha laakiin allahu aalam markatan subhana allah caadi ma ahan aniga waa jeclaa ina in la qaybsado sida xulbado kale taa inta xulbada faa'iido ee haysatay ayadana haysataa caadi ma ahan waxa kale taa aad ugu jeclahay waxa tahay cuntada ku darsan karta spinachka marka sameysanayso een waxa la dhahaa wix alaal wixii cunto ah oo maraq ee sameysanayso waa ku darsan karta misirta sidoo kale taa macaan isku yihiin ayada ee misirta marka la isku kariyo suubabka ku darsan karta oo cabi karta yaani lagama sheekeyn karaa gabdha aad isticmaali lahayeen waxa in iri جركي نوح بدنا اسك بدل الله سبحان الله مركا علبتها محاوى أنا وقت جابي ما شاء الله يا ناس كان عانا هو يوم قبلها نوجينا يا ناس كعانا سقير العادي أقول بدي سا مركا قبلها مرو اللي بيسوي دي هرنا وان كجحد لي حلبة يمحي كلا تاهد فن السيد كيان سونك وسوق لي إني عانا بديان جنرك وكجرا حبيباتي جنرك إن شاء الله دب وباخذ وحياة بدنا كجرا een markaas kan caadi ma aha aanu ku badinayaa hooyada marka ilmaha aan nuujinayso een badana waxay dhahan waxay ka sheegtaan caana yari marka caana yarida waxaas dhana maxaa la dhahaa uu ka caawinayaa aanuhu ku badinayaa adiga way adkaanaysaa in maxaa la dhahaa jirooyinka ay kugu soo degaan hooyada nuujinayso way adkaanaysaa maxaa la dhahaa in fashion uu kugu dhaco difaaca jirkaaga kor u qaadaya sidoo kale ilmahaagu wuxuu noqonayaa ilma caafimaadkooda uu sareeyo ilma maxaa la dhahaa jir ahaan xataa maasha Allah dhisan oo caafimaad badan ay noqonayaan tijaabiye xulbada ama kan isticmaal ama miraha isticmaal haddaada tan aadan haysan xabiibaati miraha isticmaali kartaan oo xulbada insha Allah markii ay fahmaysaan rajaynayaa een haddaada kan helaynin miraha waa helaysaa waa isticmaaleysaa marka soo iibsanaysan suuqa meesha qudaarta spinachka iyo maxay hayde kamsar caleenta iyo meesha ay yaalaan parsley-da iyo reexaanta iyo meesha ay taala ah ka helaysaa een gabdhaha Kenya jooga isoo weydiinaysan waa ogahay suuqyada ay taala ani hadduu xag soo iibiyay city park market ak soo gatay marka suuqyada waa ka helaysaan supermarket-yada xataa waa ka helaysaan een market hadda tagtaan waa ka soo helaysaan Angara market iyo city park taas aaniga baa ka soo iibiyay marka insha Allah sababta u sheegayna waxa tahay hado waxa way whatsapp baa soo buuxsamaya maro inta ka kanta maro inta ka kanta inta ka hela marka insha Allah hadaba ka faa'iideysta videoga maxaa la dhahaa dhameyst please mararka qaar su'aalaha igu soo laabanaayo oo jawaabahoodina ay videoga ay ku jirto oo aan ku sheegay qofki waxa tahay videogu dhaadhaafsiinaya marka taasna wax wanaagsan ma ahan wax aan ka hadlo hadana in yaani la soo wadiyo lagu soo dhibo
xoga waxa waa culays oo arka markaa in salaamaya asxaabta khaaliga ah marka hadii aan yari ah ka cabaneyso please aanay ku badineysa caafimaadka ka helaysa skinkaaga qurux badnaanaayo ee jirkaaga sidoo kale calcium high ku tahay xulbada waa ogtihiin oo way adkaanaysa laf xanuun inuu kugu dhaco ama laf burbur sidoo kale waxay haysataa maxay ahayd iron haysataa kaas oo kaaga hortagaya in dhiig la'aan uu kugu dhaco marka sidoo kale vitamin B6 way haysataa een waxa badan ay haystaa oo calciumka ironka vitamin B6 iyo macaadin kale oo far badan ay haystaa waay xulbada hore uga soo hadlay hadda soo koobeynaa la insha Allah marka sidoo kale hata arurta masaxana marka oo gooryaanka ay haystaan oo caloosha gooryaan uga dhasha lagu leeyahay gooryaanku noocyo badan insha Allah marna naxso hadlo rajaynaya xulbada aadam xaalada gooryaanka u disha weyn ka hortagta marka ku dadaal inaa caruurtiina asiisan marba haduu 2 sano uu ka weyn yahay waa siin kartaa xulbo in difaac jirkiisa wuxuu ku noqonayaa awood ku yeelanayo uu ku qurux badnaanayaa ilmahaaga hooyinka Soomaaliyeed dhan xiska jecel yihiin ilmo burburan laakiin burrida qurux ma ahan ilmo yar oo caata oo maasha Allah wajigiisa aanan laga nixin iyo jirkiisa kaasa qurux maasha Allah marka maxaa la dhahaa ilmaha way ku kobcinaysa quruxa kaaga dhigaysa skinkiisa difaaca jirkiisa een gooryaanka waa aragteen caruurta naftu u keenaa yani cunto maka cunaayo korriimadiisa hoos ay u dhaceysa marka waxa soo dhana ka hortagaya haduu heystana uu ka dilayaa sidoo kale waxay aad ugu fiican tahay dadka sonkorta haysta xulbada dadka sonkorta haysta please ina isticmaashaan isku daya maana dhawayd qof ay soo weydiinayo ilaha abaa sonkorta wax u fiican ka soo hadal een wasoo sameyn doona ana cabitaana ka sameynayaa tan insha Allah marka sonkorta waxa la leeyahay dadka oo haday isticmaalaan sonkorta haysta xulbada ay aad u isticmaalaan ama kan ha ahaato in ay fahantaan arjeenaya kan hadaada haysan waxba ha isku dhibin mid damiraha caadiga ee xulbada aad isticmaali kartaa sonkorta waxa lagu leeyahay subhanallah hada muddo aad isticmaasho si dad badan ay qoreen oo ayaga sonkor qabeen inay ka baxdaaba laga yaaba sonkorta ama inaad kiniin ina qaadato ama cirbad aadan u baahan ba marka isticmaal adu dawadaad isticmaalaya baa xulbadan aad isticmaali kartaa insha Allah sonkorta aad ugu fiican tahay sidoo kale gabdhaha mar waliba oo ka cabanaya timaha idaadanayo korka xataa uu qoysa korka aad iqalalaysan ah waxa soo dhan xulbada way u fiican tahay sidoo kale xulbada een maxaa la dhahaa waxa aad ugu fiican tahay gabdhaha iyo ragaba dareemahooda kor u qaada een maxaa la dhahaa ay xoojisa ana cabitaanka sameeynaa oo dhankaas loogu talagal haday raga ahaan leey dareemahooda ee spam kooda insha Allah in xaalad ah waxa soo hadli doona mar horeana la iga sugaa iga raali ahaada xitaa oo yaaliyahay reeraha ku xiriiro waa idinkana waxba inay wada waa iska mashquul badanahay fa xaalad ah yani idul qaat insha Allah marka dhankaasna aad ay ugu wanaagsan tahay ragga iyo dumarkaba dareemaha kor u qaada gabdhaha sidoo kale oo hoos qaleelka ka cabanaayo hada xulbada aad u isticmaashaan ama tan haysa ama miraha haysa way adkaanaysa hoostaada ina qaleel aad ku aragto oo hoos qaleel ay yeelato een sidoo kale tan maxay haydeen dadka caloosha fadhiisa ma aragtay calool fadhiga qabo xulbada aad ay ugu fiican tahay waliba tan yaa tan miraha ma aha tan dadka caloosha fadhiisa oo musqusha badan aan tagin xulbada aad ay ugu fiican tahay caloosha u jilcinaysa gaaska oo caloosha ku dhacay u fiican tahay een maxaa la dhahaa min dhiqiraha igraale hada min dhiciraha maxaa la dhahaa way clean gareysa way ku nadiifinaysa aad ugu fiican tahay dadka baba siirka haysta xataa sidoo kale aad ugu fiican tahay jirkaaga dhamaash Allah xataa way ku nadiifinaysa oo yaan xulbada laga ma sheekeyn karaa walaa wax yar oo iska raqiis ee waa lacag ma joogto haddana waxa tahay ma ku baraarugsinin maxaa la dhahaa yaani wixii ma baareeno hadaa wax waliba maxaa la dhahaa ogaan laheen yaani faa'iidada noogu jirto cudur oo dhan uu niga sikan lahaa marka isku daya qudaaraha waxyaabahaas inaad badsataan oo reerka u badsaa caruurtana u badisaan insha Allah een hirga ma inigu soo dhaqsanayo madax xanuun ma idin ku dhacaayo hadaa mar waliba waxyaabahan la badsado biyo badan la cabo exercise la sameeyo biyaha badan muhiim waaye een maalintii waa inaad 2 litir ilaa ka badan 3 litir inaad cabtaa gabadha meel dheer waxay soo qoreysa ma qaad dadka qaar way iska dambaabaan fa Allah yasamhak een maxaa la dhahaa waxaan iri video waxaan ku iri 2 litir ilaa 3 litir inaad cabtaan waaye kaas ay ugu tiri maxabeentu u sheegaysa qof bini aadan oo cabi kara 2 litir ma jiro oo biyo 3 litir 1 litir dhe 1 litir biyo maxaa waay maxabeen ka sheegaya subhanallahu marka waxyaabaha qaar marka qoriis waxa fiican een yani marka qoriis ina maskaxdaada ay joogto adoo xanaaqsan ama adoo problem meel kale ka haysto inaad wax aad soo qorin
maalintii dhaqtarkaaga kala tashan kartaa xataa maalintii 2 liter ilaa ka badan al rabaa 3 liter hadaa cabi kartaa 3 liter biyo waxba ma aha wallahi hal mar waxa la dhahaa igu ma gaarto 3 liter oo biyo ah maxaa la dhahaa ilaahay ay qoraayo waxa ku hadlaayo ilaa ma gaarto maxaa la dhahaa galabtii 6 ilaa ma gaarto 6 galabnimo oo 3 liter oo biyo ka hor aadameeya kos biya jirkeega dhanaaba maxaa la dhahaa ku dhisan marka biya ku dadaal hadaa biyo badan aan cabi lahayn cudur oo dhan uu naga sikan laha xara igashay iyo wajiga nabar iga soo baxay iyo kor ay qalal skinkay uu isbedelay qolfa iga kacay itima iga go'ay waxaas dhan ma aanan dhahneen da biyo badan aan cabi lahayn marka hadaa 2 liter aan cabi kartid okay hadaa ka badin karto aan 3 cabi karto okay 3da aad u sii fiican marka waynu baraarujinaya marka xulbada sidoo kale een maxaa la dhahaa waxay korisaa naasaha way korisaa iyo maxaa la dhahaa gadaal marka waxaan ka hadlayna wax cilmi waa wax cilmi markii laga hadlayna ma aha wixii ina laga togo oo dadka loo qarqariyo xaqiiq waayo xulbada naasaha way weynaysaa marka qaadanaysaa cunayso iyo gadaal hatta waxa jirta ayada iyo funnel seedka markii la isku daro tan iyo xulbada kale oo budada ah iyo funnel seedka ama caana ama sisinta lagu shiito lagama sheekeyn karaan ku iray gabadhaas caafimaadkeeda iyo jirkeeda iyo gabadhi naasaha way weynay gabadhi gadaal inay u weynaato rabto een maxaa la dhahaa ku dadaal xulbada waxa laga hadlayaa wax xaq ah oo cilmi ah waayo wax la iska dhahaayo ma aha waayo wax iska dhahay hadaa wuxuu soo dhaawacay xitaa aqra anay hortaala soo saas ma aha marka adigaan inaa ka faa'iideysataan rajaynayaa caruurtiina si ragiina si gabdhaha oo mar waliba dhahay rageena spamkooda aloo ah please cunto nafaqeysan si ninkaaga daa cunto nafaqeysan aad siinayso ma dhaceyso taas een daciifnimadana sidoo kale ta ma dhaceyso waxa laga hadlayaa xaq waa please iyo dulqaata een ma dhaceyso marka cunto nafaqeysan oo protein la asiinayso oo wixii maalintii aad cunteen aad ogtiin waxaas oo dhan ma dhaceyso laakiin hadda breeze la cunayo oo saliid oo ka buuxdo een hadii la cunayo pasta sidoo kale ta een hadda maanta dhan burka cad la cunayo canjeelo la cunayo oo beer maxaa la dhahaa oo lagu cunayo xataa ama canjeeli shaah qofka canjeeri beer isku cunayaa baa heli kara bakaas beerka because faa'iido badan uu leeyahay samaha marka iska badisa laakiin asagana dhibaato kula gaaraya marka cuntooyin nafaqeysan si cuntooyinka badda u badi maxaa la dhaa loosiska kala nooca si sabiibka si avocado si waxaas dhan si insha Allah waxa soo hadli doona ay dulqaata een marka inaad ka faa'iideysataan rajaynaya waa inii sheegaysa u sameysan kartaan waa soo gelinaya anoo maxaa la dhahaa ka sameynayo timaha aad u bixisaa baahashaan aad u jeedaan lacagna ma joogto yaa xabiibati ka faa'iideysta insha Allah waayo waxa adduunka wax ku sii waa helaysaa laakiin wax ku sheega ma helaysid ma aheyn Soomaalida maamahdeena Soomaalida saas inay ay rajaynayaa maamama aqaan igraa lehaada laakiin waa barana hadda qalada idinka isoo saxaayo marka ka faa'iideysta wax waliba walaa inaa qorataan xataa marka wax faa'iido la idin sheega maaniha ahaato ama abaayaal kale ha ahaadaan wax faa'iido la idin sheego isku day inaa buug ah haysato oo waxas aad ku qorato tan xulba xulbada maxay haystaa dhaa waxa soo fitamiin ay kan wuxuu u fiican yahay waxa soo fiican yahay yaani si oo bari hada gabartaana reerkaaga ugu dhaqato iyo caruurtaada si hadaba maxaa la dhahay waalidkaaga iyo naftaadana maxaa la dhahay ugu sii tababarto marka caafimaadkiina mar waliba gacantiinu ku jiraa insha Allah kor u qaada wax waliba qof waliba waxa uu cunaba skinkiisa ka muuqanaayo marka isku dadaala yaa inta abris oo qalaal aan cunin lahayn waxaan ooga fiican waxyaabaha cagaarka anoo inta iska karsano yaa cuntooyinka badana oo nafaqada leh oo caafimaad kor loogu qaada xoga waxa waa shuway waa iska maxaa la dhahay macaan ma ahan waa ognahay laakiin naftaada u sheeg naftaada waa inaad ku tiraada kan aniga waxa u qaadanaya daawo ma jirto cuntada kalena mararka qaar loo dhuumanaya oo maka go'eena waa cuneena laakiin tiina anagoo qaadaneena baa waxa ahayd dhankan kale sana aad xoogga saareena oo aad u badineena marka ka faa'iideysta xabiibaati khair iyo baraka iyo farxad aanan dhammaanin ba ilaah subxaana tacaala inigaga rajaynaa ilaah subxaana watacaala ha ina barakeeyo oo ha ina xifdiyo ha ina karaameeyo inti xanuunsan ilaah subxaana watacaala ha inoo caafiyo inti maxay ahayd kaleeta ayagana wax tabanayaan ilaah subxaana watacaala wixii culays ahay intii wax qeyr wax alaal waxa rabtaan ilaah ha ina fududeeyo ducada muhiim waaye ducada lacag ma ahan marka adigana duceynaysa waxaa waaye adina lagu soo duceynayaa samaaha marka kuwi mar waliba isku duceeyo oo wixii wanaagsan maxay ahayd isfaro oo wax xunna iska reebo ilaah subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii mar waliba afkooda wax oo xaq ah oo ilaahay raali ka yahay kasoo baxo ilaahay ha inaga dhigo waa bini aadanaanahay waa dambaabeena oo mar waliba xaq kuma hadleyno laakiin ilaaha ka baryeena afkeena xaqa wixii xaq ah leh inuu kasoo baxo marka kheer iyo baraka iyo farxad aa inii rajaynayaa alaabtan xulbada calinteeda waaye meel waliba waa ka helaysaan marka hadda ka faa'iideystahe yaa maruwa inii dadaalaysa waa ujeedaan adinkana hee like iyo asxaabta haloo sii sheer garay ummadaha kale si maxaa la dhahaa
uga faa'iideystaan. Aniga waxaa maxay ahayd muhiim ii ah inaan iga faa'iidaan, hal qof haduu iga faa'iido xataa waxaan taaganahay maasha allah tabaaraka raxmaan, taasaa muhiim ii ah. marka farxad iyo baraka iyo baraara aana dhammaanin baa ilaah subxaana watacaala inaga rajaynaya. ilaahay inu baraka, ilaahay inu xifdiyo. wajazaakum ullahu janna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.